السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا البيوت كزويس وقعن كسمين ساعة مدة سماء ودعاد دلك مصر وحاو يسكوحر على بدا بدود بدا عس بدا عد وشيت كلاقا لها اسمه سنة وحاوها إن لقا قريستو وريقي ديرا قناعسيقا يوروب بريقا الدونك شينها هندية كدحيي marka la isu gooshiinayo Afrika la soo qooran jiray ee Koonfur Afrika laga soo wareegi jiray muqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa kanaalka Suways iyo xogaha daaran kanaalkan Suways in la qodar dhowr jeer ayaa lagu hamiyay markii ugu horeysay ee inta sooyaalka la hubo la doonay in la qodaana waxay ahayd 1874 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise oo ahayd waayihii faraacinta markii labaadna waxay ahayd 1310 ka hor dhalashadii Nabi Ciise oo ahayd isla waayihii faraacinta markii xigtay ee la maagay qoditaanka kanaalkanina waxay ahayd 610 ciise hortii markii afraadna waxay ahayd 510 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise waxa xigay waayihii Alexander kii weynaa oo ahayd 335 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise sida xilliyadaasi u soo taxnaayeenna waxay soo mareen waayihii dawladda islaamiga ah ee qabsatay deegaanada aakhirkiina waxa la soo gaaray waayahan ugu dambeeyay ee aynu ka faalan doono insha Allah دسمها كنال كان فكر كيسو وحا ودشي وايهي دولان كيو نابليون بونابرتي كسو قاضي مصر كنت دوب قول ستيديا ساقاشن كي بلسكما وقولي سنينو هرقليو هيك سيقاس ما دام وارنكا كنال كاسي مهمو وها قودهان بأدونكا قارهان ندانها ريرقلبات كانا هادر هينتي سلمدينين إلا لقسو قاريي وايهي كون سيداد بقول نبي صدن كي أو مصر كأرهمين يي محمد علي أي ريرقلباتكو كدل بدين إنو أو قولادو قدستا كنال كاس balse laba shardi oo culus ayuu ku xiray shardiga koobaad waxa uu ahaa in Masar madax banaanideeda la siiyo dawladaha waaweynina ay arrinka kanaalka dhaxdhaxaad ka ahaadaan shardiga labaadna waxa uu ahaa in gebi ahaanba dhaqaalaha ku baxayo qodista kanaalka laga bixiyo qasnada Masar labada shardina waxa ay cunaqabatiin buuxda ku noqonayeen gebi ahaanba wixii ay qorshaysteen reer galbeed waana laga diiday aakhirkii waxa la soo gaaray 1850 oo nin Faransiis ah oo loo oran jiray Ferdinand de Lesseps ku qanciyay Maxamed Saciid Baasha oo ahaa hogaamiyihii Masar ee xilligaas si ahaan in Paris wax ku soo bartay oo reer galbeedka u janjeera xilkan ku cusub oo isla sanadkaas ba qabtay inay dib u gorfeeyaan arrinkii kanaalkaas kadibna ay isku afkarteen sidaas ayaana loogu hawlgalay qodistii kanaalka Suways shirkaddii Faransiiska ahayd ee mashruuca qodista kanaalka qaadatay waxa uu hogaamiyahaas Masar kula heshiiyay muddo 9 sano ah inay iyadu gacanta ku hayso oo kanaalkaasi Faransiis u shaqeeyo sanadkii 1905 ayayna damceen Faransiisku inay muddadii la isku ogaa ku darsadaan 50 sano oo dheeraad ah balse ganafka ayaa lagu dhuftay iimaan la'aantoodaas aakhirkiina bishii Luulyo 1956 ayuu madaxweynihii Masar Jamal Cabdinaasir kanaalkiiba ku soo daray mulkiga ay dawladdu u taliso iyada oo muddadii qoladaas ay uga hadhsan yihiin 12 sanadood waxana ay Ingiriiska iyo Faransiiska oo wada jiraa dhaahiyeen in ay iyaga iyo Yahuudu dagaal saddex geesooda ku qaadayaan dalka Masar aakhirkiina iyaga ayaa dib u gurasho sameeyay dagaalkii la soo sanadkii 1962 waxa uu horseeday xiritaanka kanaalka Suways waxana uu go'doonsanaa muddo 8 sanadood ah aakhirkiina waxa dib u hawlgeliyay madaxweynihii Masar ee Anwar Saadaat kanaalka Suways kaalinta dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka ugu jiro waxaad ka garanaysaa in 8 ila 12% kamida ganacsiga adduunku uu isaga goosho sanadkii 2014-2015 qiimeyn lagu sameeyayna lagu ogaaday inuu soo xareeyo dhaqaale ka badan 2.4 bilyan oo dollar waxa uu socday dhismaha kanaalkan uu dhererkiisu yahay 193 kilomitir ee ka bilaabmay dekedda Boorsaciid ilaa dekedda Suways joogiisuna uu yahay 24 mitir balciisuna uu yahay 250 mitir muddo 10 sanadood ah oo ah intii u dhaxaysay 1859 ilaa 1860 dhismihiisa iyo qodistiisana waxa ka shaqo galay oo gacmahooda kaga hawlgalay ku dhawaad 1 milyan oo dad Masariya ah 120,000 oo kamid ah dadkaasina waxa uu geeriyoodeen macaluul ama oon ama adoonsi iyo guhaadin aakhirkiina waa la dhameystiray dhismaha kanaalkaas xilligaas ay 1 milyan ee masaarida ay qodayeen kanaalkaasna Masar dadkeedu waxa uu ahaa 4 milyan oo kaliya halkaas milyanna waxa ay ahaayeen beeraley la soo raafay oo sanka lagaga toray inay qodaan kanaalkaas guhaad iyo dilmana lagu shaqo galiyay oo laba daran la dooransiiyay dadkaasina ciroole iyo caruurba way lahaayeen shaqaalahaas masaarida ee la adoonsanayay ee la soo raafay waxa ku dhacay badayba xanuunada aynu naqaano ee safmarada ah sida daacuunka waxana ku dhacay xanuuno kale oo aan la garanayn waxa ay yihiinba maadaama dhulka ay qodayeen oo kala macdano duwana oo meel walba ay macdan gaar ah ciideeda ku milnayd dadkaas dhimanayayna waxa loo waayay cid awooday inay qabriyo suucan ugu aasto oo meedkooda inta saxaraha loo farfaaro oo la dhex dhigo ayaa laga tagayay waxana la yaab noqotay in 19 January 1866 ay dowladda Faransiisku bilad sharafeed ku maamustay hogaamiyihii dhaqaatiirtii ay goobtaas u soo direen iyaga oo ku tibaaxaya in uu masaarida geeri iyo cudurro kala baxsaday oo naftooda badbaadiyay kanaalkii waxaas oo dhibaato ah loo markiyay shacabka Masar markii ay 6 sano oo kaliya Masar ka faa'iideysanaysay ee wadaagga qaybteedii ay dheefsanaysay ayay soo waajahday xaalad dhaqaale xumo oo ku kaliftay in qaybtii ay wadaaga ku lahayd ay ka siiso Ingiriiska 100 milyan oo faran sidaasna ay faraha kaga qaado kanaalkii ay dadkeedu ku maldeen ee ay hiil iyo habarba ugu jabeen kanaalka Suez waa mid kamid ah goobaha maanta adduunka ugu muhiimsan inkasta oo inta ugu badan uu shisheeye ka faa'iideysto inkasta oo kanaalkaasi wax badan galaaftayna ilaa hadda marba marka ka dambaysa waa la sii ballaarinayaa oo la sii korinayaa oo la sii horumarinayaa iminka waxa kanaalka si xiriira oo aan joogsi lahayn uga talaabi kara 45 doomood hadii uu sugitaan yimaadana waqtiga ugu badan ee la iska sugaa waa 3 saacadood balaarinta iyo dib u habeynta waayahan lagu wadana waxa loogu talagalay in 2023 ka ay si xiriira isaga gooshi karayaan 790 markab haddaba Soomaaliya ma jira arrin sidan Suwiis oo Masar muhiimka ugu yahay dan inoogu oo aynu nafteena u hurno ama ma jira arrin aynu hore sidan oo kale ugu soo sameeynay oo dalka Soomaaliyeed guud ahaan kaalin gaarsiiyay 2023 ka maxaa bulshada Soomaaliyeed u qorsheysan mise talow inaga oo sidan ah ayaynu 2023 ka gaarayna oo aynu dhaafayna wassalaamu calaykum